السلام عليكم أصحابي، صورو هذا حربا عشر يرى أن إذن سوق بيو وأن إذن كفا إذيو عشر كنو عشر مهمة أوحو يهي سيد عيارها الله صاد عليو وحجير قاب بدن الله صاد عليو مرك قاب بدن قاب أن أنو إنت بدن استعماله يا ربينا إذن سوق بيو أوحو يهي وحلو يقان دبل جانسك oo intrunti faa'iido badan laga helo hadeero kala Tottenham iyo Arsenal oo kala haya daartu ina saadaaliso okay wax ku saadaalin ka dhaa saddex qaab ina dhahdo Arsenal ba badinaysa ina dhahdo Brighton ama Drew galayaan ama ina dhahdo Tottenham ba badinaysa waxa jira waxa hadda istiri Arsenal oo kala badinaysa Arsenal waxa ka baqday haddana inay bridge galaan oo naadiga naadi adag wey waxa dhigi kara sina laba qaab ayaa ku dhici kara ama bridge gali ka dhaa ama laga badin kara marka si ku dooran ka dhaa labada qaab oo haddii bridge gasho iyo haddii laga badiyoba waa lacagtaada hesha oo woon ay ku noqotaa adiga waxa ka magin labada kaliya waa in haddii laga badiyo un ku khasaadha fanti marka waxa dhaysa daaradu kaambiido hore ba gali saaba iska daa ciyaarta dhamaadkeeda kaambiyada hore baa tir ama ciyaartu dhanba wax dheesa Arsenal waa tan Arsenal hadda halka taabato Arsenal bareejey galeysa ama waa badinaysa way labada qaab haddii gasho lacagtaad waa leedahay tan dhexe waa ku sheegay marka tan dhexe waxa way labada naadi mid unba badinaya kii badiyo aduu xakamay gelin mid unba kulay badinaya tan kalena waxa way waa sidaas oo kale Arsenal waa dheesa Tottenham ba badinaysa ama bridge galeysa halkana waa goolal bay iska dhalinayaan both teams score macnaheedu yes or no ba dhaysa qaabkaas aan rabay inaan caawo idin.